Mareykanka oo liiska dadka uu raadinayo ku daray wiil uu adeero yahay ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Mudane Saaciid. This is a message to Canada and all the American tawaghit. We are coming and we will destroy you bidna Allah ta'ala. Maxamed Shirdoon oo ah muwaadin Soomaali Kanadiyaan ah ayaa lagu daray liiska Mareykanka oo baad goobka ugu jiro ee lagu xiriiriyo xubnaha ka tirsan kooxaha loogu yeero argagixisada. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo ka soo baxay dalkaasi Mareykanka 13kii bishan Abriil ee aan ku jirno ayaa lagu sheegay in Faarax Maxamed Shirdoon uu yahay nin dadka u qalqaaliya ku biirista ururka Daacish. Faarax Maxamed Shirdoon oo la sheegay inuu adeero yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid iyo nin kale oo asalkiisu yahay Suuriyaan balse haysta dhalashada Kanada laguna magacaabo Daariq Sakaar ayaa lagu daray liiska Mareykanka ee dadka ugu doonista badan yahay ee lagu xiriiriyay argagixisada. Wargeyska Toronto Star ee dalka Kanada ka soo baxa ayaa qoray in ay dawladda Mareykanka sheegtay in ay labadaas nin khatar ku yihiin amniga Mareykanka, muwaadiniintooda ama dhaqaalahooda, isla markaana ay faraha kula jiraan abaabulka falal argagixiso. Waa sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka. Faarax Maxamed Shirdoon oo ah nin dhalinyaro ah oo degan gobolka Alberta ee dalka Kanada ayaa Mareykanka ku eedeeyay inuu Daacish ugu qaabilsan yahay askariyeynta iyo dhaqaale ururinta. Faarax Shirdoon oo 40 jir ah waxa ay ciidanka boqortooyada Kanada ee RCMP loo yaqaan ku soo oogeen bishii September ee sanadkii 2015 lix kiis oo ay ka mid yihiin inuu ku biiri koox argagixiso, inuu dadka ku qalqaalinayay inay u safraan dalkaasi Syria kuna biiraan kooxda Daacish iyo arrimo kale oo farabadan. Dawladda Kanada waxay kaloo sheegtay inuu Faarax Maxamed Shirdoon uu u hanjabay dadka Kanadiyaanka ah wareysi bishii September ee sanadkii 2014 uu siiyay warbaahinta Voice Media loo yaqaano. Faarax Maxamed Shirdoon waxa uu dalka Kanada kaan baxay bishii March 14-keedii ee sanadkii 2014 isagoo waqtigaasi u safray dalkaasi Syria. Warar been abuur noqday markii dambe ayaa sheegay sanadahaasi in lagu dilay duqeyn dhinaca cirka ah oo ka dhacay dalka Suuriya, balse wararkaasi markii dambe waxay noqdeen kuwa been ah. Mareykanka ayaa sheegay inuu Faarax Maxamed Shirdoon ku sugan yahay magaalada Raqqa ee xarunta dhexe u ah kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalalka Suuriya iyo Ciraaq.